madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland injineer cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar cameyna waxa uu sheegay in ku dhawaad 20 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda daacish ay isku soo dhiibeen ciidamada b s t ee maamulkaasi Puntland sida warbixintaasi noogu hayo waryahayga cabdulaahi xambali sheekh axmed in ka badan 20 ciidan gaaraya oo ka mid ah ciidamada alqaacida ee ku sugan qaybo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada b s t deegaanada Puntland ka howlgala sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey waxaana uu sheegay in ciidamada b s t iyo ciidamada madaxtooyada ay ku soo dhiibeen ku dhawaad ciidamo gaaraya ilaa iyo 20 halka 5 ay dhinteen sida uu sheegay waxaana shantaasi lagu dilay dagaal xoogan ciidanka dowladda Puntland ay la gashay ciidanka daacish ee ku sugan deegaanka khandaq waxaana uu sheegay in 5 ka mid ah ay ka dileen 20 kalena ay isku soo dhiibeen ciidamada b s t iyo ciidamada madaxtooyada Puntland 20 alqaacido oo kasoo goostay khandala in ay markii la ogaaday inay goosanayaan oo soo carareen in ay ka daba yimaadeen halkaa waxaa lagu dilay 5 warkii ugu dambeeyey intii kalena waa ay soo gashay runtii maanaan lahayn xiriir dheeraada oo communication naramaya samaynin laakiin waxay noo soo mareen dhinac kale dad koonfur galbeed iyo xaggaas ay soo mareen ciidamada nabad sugidda ee b s f ta iyo madaxtooyada ayaa u tagay soo qabtay dagaalkaasi weli waa socdaa meeshu dagaal xoogan xilli uu ku dhex maray deegaanka qandala ciidamada b s t Puntland iyo sidoo kale ciidamada daacish ee ku sugan deegaanka qandala waxa uu geystay dagaalkaasi khasaarooyin isugu jira dhimashii dhaawac inkastoo tirada rasmiga aan la shaacin ee dhaawacyada iyo weliba dhimashada cabdulaahi xambali sheekh axmed telefishinka caalamiga afrika cable tv jowhar